بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي وراكسن دا وضيار هالكني وحيسا وركا كسر دوا ذا مثل ما ذبر مش ذا على بان ينسو قد بينو ما تنا وحنا سيب يالنا إن الله كلنا بشر حرية دك مدة كام كوجي مجال هذا هنيروبي ذلك كينيا عبد العزيز كوفي جدود وبالعكس وراكسن دون مثل إحنا مدي يسوا كله فرصة كله ودك سومالي أد وفان سنين نور بهني إن واحد بدك فهمان ما دام يجو أي سكر ريان عبد العزيز سلو وأذ بأوفر حسنا حيسا وركا لو ما سنته ولالكي بهذا حساب ورك لهذا أبو سلام يا رنتي وحنا كبر قاعدين يا سيدا وجوه لينهم وعجلين تقول شذا صوماليات نروح بجوعان أيقو رنتي انت بدن كسهر مرة إذا عداه كلام محلي يا مركا ووهم بلينا ويا حسب الواحد نظهر نتائن ريمهن دور شو ينكا يتكلم حرينا يبى الواحد مو ذاك صوماليات إني سيف عن أفهم سنة وضع عكس كرال حسنين فالريمه سنو شرح هرتا دلكان شان سنو كستو دورشا كدعدو دورشاد هادو waxaa lagu wada hadaysi waxba isbedelin 2022 ka soo socda bisha 8-daad August inay dhacdo insha Allah idwal bana hadee xulufaysig ay sameysan doonta waxa la yiraahda Soomaalida marka xaafada isli waxay u egtahay cidna uma maqna ceelna uma qodna anaga 2019 bishii 8-daad aniga iyo gudiga aniga iyo ururkayga team coffee gudud waxaan warqad u qornay gudiga doorashooyinka IEBC anaga ka codsanay xaafada isli in degmo laga dhigo lagana soo jaro kamkunji inteeda kale waagaas ayada markaa aniga warqadaas qoray siyaasiyiinta Soomaalida oo baarlamaanka ku jira Mason Fahansaneen mashruuca BBI inay fursad ka soo dhaxbixi doonto BBI wuu joogay oo markaas uu bilaabanay laakiin inay fursad ka soo bixi doonaan lama ogeen aniga hore u qalab qaatay horaan sahankayga u dirsaday waxaan iri markaa dadkayga xaafada Isli maadaama ay tahay xaafada saddexaad ama xarunta saddexaad ugu canshuur aruurinta badan dalka Kenya bulsho aad u amni jecel oo aad iskugu tiirsan ayada oo aan dawladda ku tiirsaneyn ay ku nooshahay oo ba dawladda culays ku heenin saa ognahay waxa weey xaafada Isli dad laga mashaqaleeyo dawladda kama shaqaleeyso waxa codsanay markii in xaafada Isli laga dhigo degmo kama madax banaan kam kunji teda kale xil dhimaan gooni oo Soomaali u madax banaan tahayna uu ka soo galo marka arkaas meesh ku baraarugsan way soo jawaa siyaasiinta kale kuma baraarugsaneen Soomaalidu dhan kuma baraarugsaneen laakiin anaga maadaama aanahay dad oo ururkanaga team coffee gudud maadaama aanahay dad runtii aad ugu weyn tahay Soomaalinimada iyo in cadka Soomaaliyeed la soo dhiciyo hora oga fikirnaa ka baaran degnay warqadii aqornin oo nagala soo jawaabay alxamdulillaah hayb xaliya labatan ilaa xibaar gudahooda gudiga noo soo jawaabeen waxayna noo sheegeen ayaga xitaa gudiga naftirkooda waagaas hoosha saahad ay sufur furtay maysan ogeen marka waxay dhayn xaafadaha 290 lagama badin karo ay dhayn ayagoo marka qodobka hadda dastuurku jiro maadaama 290 xaafadood ay jiraan dastuurka haddana uu sheegay 290 kaas qon inay jiraan dastuurka in la bedeli karo kuma baraarugsaneen ayaga xitaa hadda waxa yimid wax liidada marka BBI siyaasadii dhanay bedeshay dastuurka la rabaa in la bedelo waxayna u dhawdahay bisha 8-daad intaan la gaarin ka hor ama bisha 8-daad gudaheeda afti dadweyne in loo dhaqaaqo referendum in loo dhaqaaqo xaafadana ay ka mid noqoto Isli 7 degmo hor leh oo BBI isoo kordhin rabto 7 kaas degmo 12 ka mid ah waxa la siin doonaa Nairobi anaga markaas 2-3 sano ku waad ka hor qorshe hore soo bandhigtay muddo hore u sii bandhignay aan sii tuurnay baalkii warankanagina inaan ku guuleysano rajaynayna insha Allah marka hadda waxa soo ziyaday shalay taariikh 14 gudiga doorashooyinka waxay dah fureen mashruuc ay ugu magac dareen Avio waxa weey annual voter education week in dad kala baro nooc loo codeyn lahaa muddo isbuuc uuna soconayaa taariikh 14 shalay ilaa taariikh 20 bishan July bishan June labada kun iyo 20 ka wadanka dhan uuna ka soconayaa xaafada Kamkunjiga wadanka ka tirsan tahay waa la iman doonaa xarumaha la hagaajin doonaa oo dadka lagu tababaro oo dadka si free ah ay dawladda wacyigelin ugu sameeyso markaas loo baahan yahay shacabka inay soo baxaan mashruuci aan horey u xareenay ay markaas ay soo bandhigtaan ila annaga hawshaana naloo diray hawshaana noo magneed tan u baahanahay in loo sameeyo way hadda marka dadka arrinkaas balse ugu diyaar garoobayaan oo ah in ay bartaan qaabka loo codeeyo iyo meelay la tagi lahaa ee waliba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed idaacadaha horta waxaa la rabaa inay mas'uuliyadooda qaataan telefishinada Soomaali af Soomaaliga ku hadlo waxaa la rabaa inay arrinka mas'uul iska saaraan
xarumaha waxa ugu weynaan doono social hallka ku yaalo 7th street oo ka soo horjeeda day to day waa lagu qaban doonaa tababarada waxa kale oo lagu qaban doonaa Pumwani social hall oo asagana dhankaas ku yaalo Pumwani iyo Kikomba Actis laakiin Soomaalida tan u dhaw tan ay tagi karaan halkaas ha tageeno tababarka soo qaateeno ma wax qayb qayb gaar ah oo bulshada miyey soo qaybaha ummadda dhan u furantay kulliga u furantay kulliga u furantay qof walba oo kam kunji ku nool oo qaangaar ah ay u furantay inuu ka qayb qaato muslim gaal soomaali qofan soomaali ahayn kulli qof walba waxa uu ka filanayo doorashada soo socota oo gudiga u sheego anaga doorashada soo socota waxa ka filaneena isli in degmadna la dhigo toddobaadkan degmada soo kordhina ka mid noqon waay dadku waxaan filayaa in halkaas tagi doonaan oo ay markaas ka faa'iideysan doonaan isla markaana aad wax badan ka fahmi doontaan doorashooyinka iyo qaabka loo codeynayo iyo waxaad xaq u leedihiin iyo waxyaabahaas waa yahay soo bedelashada codadka xataa codadka dadka qaar waxay ka codeeyeen degmooyin kale laga yaabo inay gaarisa aadeen soo codeeyeen xalgeeba qaar in gaaris wajeer loo kaxaystay qaar waxa laga in mandheera loo kaxaystay qaar inay mombaasa aadeen ama xagga uu doorashada ku qabatay waxaasoo dhan waa la bedeli doonaa marka qofkii raba in loo bedelo oo codkiisa loo soo celiyo uu inta inuu ka codeeyo rabo uu bedelan karaa waayo waa fursad fiican waayo bal rajadaada ku aadan doorashada sanadka ka warbalka sanadka hore mufarxad waxa waay aragnimo ka hesha aniga hadda aada u waayo aragsanahay wax badanaan fahamsanahay haduuba qof soomaali ah oo soomaali xildhibaan u noqonayo waxaan aaminsanahay in aniga noqonayo insha allah waxyaabaha aad bal ka qaban doonto oo aad ka bedeli doonto aniga waxyaalaha aan qaban doono insha allah waxa weeye horta soomaalinimadan weyneyn doonaa qofka soomaaliga meeshan ashuunku adin uu ku joogaa dad kooban oo runtii ulajeedka ay ka wadaan cid fahmi karta aysan jirin yaa xaafad islii ku qaraabato proboxya dadka lagu buuxsadaa xabsiyada dadka hanjabaad lagu geeyaa dadka waa la dhacaa kiis argagixisoon jirina qoorta loo geliyaa ayadoo xabad kale isku tumanayo reer hebel ahay ama reer meel hebelan kasoo jeeda xataa laga yaabo qofkaas xabad ku tumana inuusan reer kenya ahayn oo ethiopia inuu ka imaaday macquulta uusan xataa sharci kenyan haysan wariyaasha saasoo kale waa la handadaa dadka ganacsatada la handadaa waxaa la handadaa siyaasiyiinta anoo kale la handadaa 13 maalin la xiraaniga 13 maalmooda xirnaa oo u xirnaa maxaa u hadlaysaa carabka dheer maxaa waaday marka soomaalinimada aniga yaan xoojin doonaa qofka soomaaliga waxaan dareensiin doonaa meeshan inuu lix jecelo ka yeesho in qabaa'ilada meeshan kusoo haro oo inta ka codeeyo inay xaafadan kala qaybsadaan oo ay isku dhiiradaan inay sida ayba soomaaliya xataa siyaasadda uga muuqdaan intana uga muuqan karaan ilhaan cumar america may lahayn ayadoo qaxootiga tagtay cid ka hor istaagtay male fursada banaaneed way tartantay waana hesh meeshan hadduu joogo wiil ree hiiraan ah ama wiil ree muxuu ahaa ree balanballe ama wiil ree baydhaba ah oo laakiin inta ku dhashay oo isagoo caruur inta la keenay oo inta wax ku bartay xaq uu leeyahay inuu MCA u tartamo isli north airbase iyo california ay odayaal dhaqameedka isku yimaadaan sida ummadda soomaalida u qaybsan jireen ay kuraasta u qaybsadaan anigana waxaa ka saacideyn doonaa wejiga isli hadda ay leedahay weji ka duwan inay 2022 yeelato waa yaa soo inta badan waxa la lahaa siyaasiyiinta soomaaliyeed marka ay kursigaas u socdaan waxyaabo fara badan ay ballanqaadeen hadhowna waxba kama fulaan taasoo kale meel aclaa horta siyaasi walba ana horta siyaasi ma isku haysti aniga siyaasi ma isku haysti ana waxaa ahay hogaamiye ah haddaa siyaasi ahay isma dhibi lahayn isma huri lahayn kharashkayga ma isticmaali lahayn waqtigayga ma isticmaali lahayn inaa xaafadan degmo u raadiyo anoona kursi ku fadhinin aniga kursi kuma fadhiyey xaafadda degma u raadiyey guddiga doorashooyinka anaa la xiriiro la hadlay ilaa hadda anaa daba taagan xaafadda xildhibaan ay leedahay xildhibaan soomaaliyeed ay leedahay wax dan iyo xaaje uu ka leeyahay ma laha aniga marka siyaasi ma ihi laakiinse waxaa ahay hogaamiye haddii ballanqaadyadeeda aan ballanqaadi doono weli ballanqaadyo ma sameynin ballanqaadyadeeda xilliga kambiga marka la gaaro hadday soomaalida ku qanci waayaan anigana horta wax qofka soomaaliga dadka beenta laga sheega kuma jiro dadkan madowga webiga malab inkaga dhigeena haddii la dhawa iska aaminaya ninka soomaaliga hadduusan waxba baranayn xitaa waxa runta oo macquulka uu cabdicadiis samayn karo iyo wuxuusan samayn kari uu kala yaqaana aniga horta meel weyn ma qabsan doono soomaalida hadda islii joogtana baahi weyn ma qabaan waxay rabaan qofka inuu asaga xoriyad u joogo xaafada aan la handadin dowladda anaga ma dhibto soomaalida xaafada islii waxa soomaalida dhibo waa soomaali kale waxa bangaani maanta dhan dadka usii wado waa soomaali kale waxa dadka kiiska argagixisada qoorta u gelinayo waa soomaali kale waxa nairobi ma imaan kartid handadaad hadda maan leeto liibaan waa maqlaysay yarkan la yidhaahdo
What is his name? Liban, Abdi Liban. Here can or Njajilista, American. Social media. Ah, do Kenya. I mean, inbox can logo jira halle ar Nairobi mo. Nairobi masai is kalu. I nika ihan jawa mwa. Nika hanjawa kikuyu ma halu ma ha masai ma ha kalenjin ma wa Somali adokala. Waa balagay aad haddii aanu san Nairobi ku dhalan ama Kenya uu san ku dhalan oo mustabaqo Itoobiyaan uu ku joogo isli aniga marka waxyaalaha aan balan qaaday wax sahlan oo fudud oo qof walba xiliban uu sameyn karo yaa noqon doonaan ee Soomaalida meeshan ku sheegay way shaqeystaan dad madax banaan waay dad oo xawaay dynamic ah isku filan oo waxba dawladda uga baahneen kaliya in helaan amni xurriyad xushmad way wada shaqayn inta lag ayaa ka hadlay xisbiga siyaasinta kale oo ugu horeeyay xildhibaanka deegaanka iyo qayb kale ee baarlamaanka ku jira wada shaqayn inta lag ayaa ka hadlay ma wada shaqayn naga ma dhaxeysa sababtoo ah haddii waxa la yiri moota in tuyur ala ashkalaha taqaa ma maad arabiga xeed shimbir bashimbir kiisu la duula marka kursiga la fadhiisto aniga ku fadhiisto markaas waa engage gareen doona oo waxyaalaha aan dhaxmari doona laakiin hadda waxa ahay nin kursi doona ayagana waa limintay ku fadhiyaan way difaacanayaan laakiin wax dib oona dhaxyaala ma laha ugu dambeyn waxa balfaaq dirisa ee daawadayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqankeeda waxaan u dirayaa baaq koow xilliga doorashada waxa ka dhiman sanad iyo bil July wax la hubo waxa naga xigto August iyo bishan July oo bishan hadda dhamaad ku xigtay waa sanad iyo bil waa 13 bilood waxaan ka codsanayaa oo baaq ugu dirayaa shacab weynaha Soomaaliyeed xaafada Isli ku nool هل قف عدكيس إنه صار إسلي كبحن حافظ دم قرشة أصوتنا ضد كقومية ده كل دوين أو ماشان كسو هرا مركى ولا عليه إن كلا نود إستن نجا أدن ضد كناس هرا قرشة الله هيا حافظ دم كل قيب صندونا عد والبو أما قومي دوالبو أما جيف والبو وحيلي دونتا حقوق سياسة ده متلات سياسة ده حيلي دونتا سيدا درت ده حنك عطسنا أنا عدك إن أنا التهريبين أو جارس الدمب وجر دنبه من دير دنبه من باس دنبه أنا عدنا جلقيني ماشان دوكي دو قدم بيشحكوا عدي سبقول إلا باتن كنا قف سو مالي دلا باتن كنا دوكي يراي صوت عد كنا قارن وال تهريبي قارن جريه كوهرين عد مي قاضن ما يصير ما يصير عدين وحان كعد سنة يا كارك عدين تين لقاتل لقاتل لقاته لبابه كل دت كذا إيه ودقاتان عد دنبنا إيسن بس انتهى هذا إنسان قارس وعادي هذه بلنقاد لوسة مية أدون بلنقاد أدون هذه لوسة مية أنت لوسة مية لما جبر كده أنا سيناي يسمى بحن أنت عك عضيا ويا هذا بو ماسين هاي عبد العزيز قو بجود أو مشرح لبان كم جوجي أو سيجار أو رأي سيجار كل يلينيني استحافظ إسلي أيوها وقيبه كل دون إبشر الصومالي هل كان فرن عمرنا يي isamar kana inay ka qayb qaataan doorashada si wanaagsan isamar kana soo soo baxaan haduu eebo ogolaado sanadkeena soo aadan dadku kulmi doono dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu aha koronto sida inabad gali wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh abdulaziz adoo maasad adoo maasad.